talibaana ka tirsan baarlamaanka federaalka ee soomaaliya isla markaana ka soo jeeda gobollada baa iyo bakool oo maanta kulan ku yeeshay magaalada muqdisho ayaa waxay ka soo horjeesteen heshiiskii dhex maray dowladda federaalka iyo maamulka juba kaasoo ka dhacay magaalada addis ababa ee xarunta dalka etoobiya iyagoo dhinaca kalena xildhibaanadu sheegay in heshiiskaasi uusan waafaqsanayn dastuurka u yaala dalka wariyihiina fuad shoble kafe ayaa warkan faahfaahinaya ereyada ugu weyn ee ka soo ifbaxayay ayaa ahaa in aanay xildhibaanada ka soo jeeda gobollada baa iyo bakool u cuntami karin heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalka ah iyo maamulka juba kadib kulan ay wada yeesheen xildhibaanada ka soo jeeda gobollada baa iyo bakool kaasi oo ay kaga arrinsanayeen heshiiskii dhowaan ay wada qaateen dowladda federaalka ah iyo maamulka juba heshiiskaasi oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid aanan ku jirin dastuurka dalka u yaala xildhibaanadii ka soo qayb galay kulanka ayaa si cad u sheegay in xukuumadda soomaaliya ay ku fududaatay heshiiskaasi waxaa ugu horeyn madasha kulanka ka hadlay sheekh aadan maxamed sheekh aadan madoobe waxaana uu sheegay in xildhibaanada matala gobollada baa iyo bakool uusan u cuntami karin heshiiskii ay wada gaareen dowladda federaalka ah iyo maamulka juba inkastoo heshiis loo baahnaa oo soomaaliya inay dalka dhan heshiiska dhammayso meeshu barbaleemka dhammayso la rabay haddana aanu aragnay heshiis haddii loola jeeday in dad lagu qanciyo dhibaato horle inuu abuuri karo dhinacii maaragtay wanaag iyo horumar inuu keena la rabay aanu arkayno asiga oo maaragtay ku fadhiya nidaam ka hor imaanaya dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u yaala isaga ka hor imaanahayo asiga oo xuquuq shacabi soomaaliyeed oo aada u tiri badan xuquuqdooda meel kaga dhacayo gabagabadii kulanka ayaa bayaan ka soo baxay xildhibaanadii kulanka wada qaatay halkaasi ka akhriyay xildhibaan aweys cabdulaahi ibraahim lambar kow heshiiskaas wuxuu ka soo horjeedaa qodobka afaraad iyo qodobka 49aad faqradiisa lixaad ee dastuurka iyo sharciga qeexaya habraaca dhisidda maamulada degmooyinka gobollada iyo dowlad goboleedyada oo baarlamaanku ansixiyey juulaay 2013 lambar labo habraaca lagu dhisay maamulka loogu yeeray juba wuxuu khilaafsan yahay mabaadi'da hagidda guiding principles ee ku xusnayd warmurtiyeedkii communiqueegii ee ka soo baxay shir madaxeedkii aan caadiga ahayn ee dowladaha igad ku yeesheen addis ababa 24 bishii shanaad 2013 ee ahaa ee in la ixtiraamo dastuurka qabyada ah jamhuuriyadda federaalka soomaaliya b in habraaca ka wada qaybgalka iyo wada tashiga la ilaaliyo lambar saddex heshiiskaas waxaan u aragnay mid beelaha dariska ah ka dhex abuurayo nacayb iyo colaad fad shoblakafe somsad muqdisho